حفلات سياد وهرس الرئيس اللوسو أجا سمي أو يسو أجا سمين جالية بحد وين أكون لول ستيت كمين سوتا مقالوين كي سمتانها أح من يا أبوليس سان بول أيا لغو قبتي متكمدة هول الكشيرركا حفلة داسي أو جالية أو أنو كالهارين أي سيادة أسو دوين سلطان عبد السلام سلطان محمود حاجي أحمد نور أو أه شخصي قالي كو أه أمد الصوماليات سودانكو waxa uu soo maray istaadiyada New Jersey iyo istaadiyo kale kuwaas oo hawlo gaar ah oo danta umada Soomaaliyeed uu halkaasii kala soo hadlay iyadoo u kala harin ay jaaliyadu waxay ku soo dhaweysay magaalada Minneapolis isagoo la kulmay jaaliyada baaxadda weyn ee Soomaaliyeed si uu markaasii warbixin uga siiyo dalkii hooyo ee uu ka yimid xafladaasi oo si aad u qurux badan u dhacday waxa shakhsiyaadkii qaaliga ahaa ee halkaasi ka hadlay erayadoodii kamid ahaa waxa sharaf inoo ah oo aan aad ugu faraxsanahay inaan nagala soo qayb gashaan madashani oo inoogu marti yahay Sultan Abdulsalam Sultan Mahamud oo kamid ah aqoonyahanada salaadiinta iyo culimada Soomaaliyeed aad baad ugu mahadsantiin ka soo qayb galkiina Sultanka waxa marti qaaday qaramada midoobay waxaana ku marti qaaday New York waxaana loo marti qaaday in uu tababar siiyo madaxda United Nations-ka inuu tababar siiyo oo tababar ka siiyo sida loo xalin karo khilaafaadka mar hadan subciyo suurad gabe isagoo dumaqani sada gabaga anigoo yar buu saabkay galay سبر جاي جاي فيرا سر المداي سلوى سلطة نوضت كي ويكو سغير تتكرنا انو امانا يو حقل كان اينو سودو وينو واينو تسنو ان دد كم مقان يهي اما دد كهور هي يهي ان اينو قونا مركي اينو تقن حقو سودو بالا اينو سودو وين دونا اسكو حركة بلشدة دادك اسكو كوين حرا وادادك اسمبدا وادادك اقون يهنكا waddadka ma taqaanaa in haweenka uu gabdhaha u badan waxa weeyaan marka arimahaas inaynu ogaano weeyaan wadankeeni iyo meel aan joogno mar nabadgali Allah ayna siiyo Sultan Abdulsalam fajasakallahu khayran ahsan Allahu ilayka inta taariikhda laga sheegan nagu filan waxaan ku dhiibayna fariin nabadeed baaq nabadeed gogol nabadeed dagaan nabadeed sharaf nabadeed karaama nabadeed عسي كرا يا عسي نبادت إيو فرحد نبادت إنت مركل له هلو فرحد دينا والله هلية ورين تاني قارو كه الله يو مجا علم ذا إجارهان قلها إيانا قلها إمامي ذا وقوي أمريكان كا Islamic Association of North America or Nationwide آه وحان ليه هاي سلطان عبد السلام سودو kusodowo Minnesota kusodowo Mareykanka kusodowo walaalaha iyo dadkaadii oo qurba joogta ahaa Sultanadu ahayd Sultan Abdulsalam Sultan Mahamud haati chama gariyo ilaahay meesha alla meesha tagtid guul baan kugu duceynay waana helaysa waxyaalaha hadda culimadu ku fadhay اما داد که آقایان که کفرن، آه سومالی دن تیره، این آدم کرن نسن، کره هلن، ملک سوء تکتین آرزودن تید، واند کوگولای سری سوایو، لبین یا هلال لیری، نکه هلا هلا. این تاسی کدیب، وح عدباهیها، جالید آن اکلا هرین سعب یسودوین آدوهر سریسا، ایکسودوین سلطان عبدی سلان سلطان محمود حاجی احمد نور. waxaan rabaa inaan idin sheego Soomaalida mushkiladii ku dhacday hadda waa kasoo kabanaysa waa kasoo socota waa kasoo baxaysa waa kasoo caafimaadaysa
markii laga fiirsho investmentiga Soomaalida dhulka gelisay tacliinta ka socota khayrka ka socda diinta ka socota dunyada ka socota institutionada dhismaya oo taayirka wareegaya marka la fiirsho waxaan saa u leeyahay wax soo socona wax soo caafimaadayna saas u tahay haddana cabsi iyo walwal iyo yacni xoogaa baqdinahi waa jiraan xoogaa shaki ah waa jiraan xoogaa inaan isu kalsoonayno baqayno war xaggee u soconaa leena waa jiraan markii dhanka khayrka laga fiirsho badweyn khayra baa soomaaliya ka jirta badweyn khayra laakiin waa layna sheegaa WHO waxayna tiri saddexdii qof oo soomaalida ahaa oo meel taaganba qof ka mid ah mental disorderness buu qabaa such kind of insanity wax unwaali ah baa ku jirta noocay rabtaato global peace indexka dadkiina wax akhristay baa yaqaan oo arkay soomaalida waxa lagu sheegaa dowladda 188aad out of 163 163 dowladood oo daatadooda nabadda la akhriyey ba soomaalidu waxay ka tahay dowladda 188aad nabaddeennu waa xun tahay inagaynagu xirantana ka shaqayno waxaa lagu sheegaa corruptionka 7.6 level oo ah levelada ugu liita dhowr dowladood unbaan ka sarreyna ka roona yacni markii la fiirsho daraasaadka soomaalida laga sameeyo waxyaalo fara badan baa laynaga sheegayaa oy tahay inaan ka caafimaadno haddii dowladda soomaalida lala shaqeeyo oo la garab galo ugu dambayntii xafladaasi ayaa ku soo gabagabowday jawi aad u qurux badan iyadoo jaaliyadduna ay ka dhagaysteen warbixintii qiimaha badnayd ee suldaan cabdisalaan suldaan maxamuud xaaji axmed nuur uu halkaasi ka soo jeediyey